Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Daawadayaal meel walba joogtaan. Ku soo dhawaada warka telefishinka SBC oo idinkaga imaanaya studio-ha koowaad oo TV-ga ku leeyahay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Qodobada wararka ugu waaweynna waxaa ka mid ah: Baarlamaanka dawladda federaalka Soomaaliyana waxa ay meel mariyeen sharciga shaqaalaha janiibta ee ka raba inay ka shaqeystaan gudaha dalka Soomaaliya. Boqor Burhaan Boqor Muuse, Caaqil Maxamuud Siciid oo Muuse iyo mulkiilaha warbaahinta SBC Siyaasi Cali Cabdi Awaare oo baaq nabadeed u diray beelo walaalaha ee dirir ku dhex martay deegaanka cagaarane iyo qorilay oo ka tirsan gobolka Sool. Wasiirka wasaaradda amniga Puntland Cabdi Xirsi Cali Qarjab oo kulan la qaatay guddiga amniga ee gobolka Mudug. Daawadayaal wararka dibaddana waxaa ka mid ah: Baadariga Bob Faransi ayaa waxa uu ka hadlay dhibaatada haysata muhaajiriinta ku dhammaanaya badda Liibiya. Iyo dowladda Hindiya oo ciidamo u tababartay haween ah si ay uga hortagaan tacaddiga loo geysto haweenka dalka Hindiya. Daawadayaal, intaas waxay ahaayeen qodobada wararka iyagoo ugu waaweyn. Haatanna warkii oo fidsan.